gudiga baarlamaanka Soomaaliland u qaabilsanimaha dhaqaalaha ayaa gaaray magaalada Barbara iyagoo u dhuregalayay xamaha shidaalka dhaqaalaha ka soo baxo iyagoo kulamo la qaatay marayaha guud ee xamaha shidaalka ee magaalada Barbara marka waxa magaalada Barbara ay nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay gudiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Soomaaliland u qaabilsan oo maanta socda la shaqo ku yimid magaalada Barbara gaar ahaan xamaha shidaalka ayaa waxa socdaalkooda la xiriiray sidii ay ugu kuur gali lahaayeen qaabka shaqo ee xamuhu u shaqeeyaan iyo waliba dhaqaalaha xamaha ka soo baxa halka uu maro sidoo kale gudiga dhaqaalaha golaha wakiilada u qaabilsan ay kormeereen mashaariic maamulka xamaha shidaalku ay sheegeen inay ka wadaan xamaha kuwaasi oo u badan dayactir shir warbaahintu dabada ka joogtay oo ay gudida iyo marayaha haamuhu wada qaateen kadib ayaa waxa uu marayaha haamuhu ka warbixiyay mashaariicda ka socota haamaha iyo qaabka shaqo ee haamaha shidaalka Barbara u shaqeeyaan ee noo socda xilliban haamaha kuwaas qaybtaas oo siida laga tangiga u koonaya isagu waa gabagabo batrool weeye waa karintii ku dhamaaday dukaacadii kuwa kale qaybta way ku jirtaa imaka dayactirka hadda noo socday ku jirtaa halkan aynu taagan oo dhan iyada daamur lama dhigayo waxa la dhigayaa shub shaqadeedana kambaniga amal baasha la bilaabayay dhammaan aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa daaminta waan siyaadinaynaa imaka laba booyadood afar booyadood baa gelaya lix booyadood baa geli doona insha allah waxaanu u keenay qalabki waan iyadana u keenay oo noo yaalla marka insha allah intaas waa inta hadda noo qabsoon sabiidna marka shantii hore aad sheegaysay lahayd shantii aanu la qorfiday washington shantii waxa weeye midiwaata kamida waa taa rinji wiyada ku dhamaaday qaybta ee kale ku xigta midina waa xaganay ku jirta waa ta dheer oo iyadana siida la yiraahdo iyo xagga dambe iyadana ku jirto iyadoo diesel kiba ku jiro dalo shantay markaa shantaas iyadana saddex dambiga bedelay oo iyadana kale markaa shantaas ay inshaa allah noo dhamaanay gudoomiyaha gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland Cumar Sanweyne oo isaguna gudida u hadlay ayaa ugu horeyn maamulka haamaha shidaalka uga mahad celiyay sharaxaada uu ka siiyay qaabka shaqo ee haamuhu u shaqeeyaan waxaanu xuseen socdaalkooda shaqo ay ugu muhiimsan tahay sidii shacabka reer Berbera oo had iyo jeer ka cawda korontada oo ku qaaliya ay u indhayndhayn lahaayeen hay'adaha maaliyadda ee kastamka Berbera sidii wax loogu saari lahaa warshadda korontada Berbera si shacabka reer Berbera ay layd jaban u helaan salaatu wassalaamu calaa sayidina Muxamed calaa alihi wasaxbihi wasalam aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maareeyaha haamaha iyo tiimkiisan la shaqeeya ee maanta halkan aanu isku barannay isaga horeaanu isu nuqaynay laakiin rag badan oo kale oo la shaqeeya ayaana maqalada maanta aan guddi ahaanba hadday aan lahay aanu isbaranay tafaasiil wanaagsanna way naga siiyeen ama sharaxaad wanaagsan sida ay howluhu u socdaan ilaa maalin marka marabka raadi soo taago ilaa marka lagu shubayo booddu qaadee lagu soo shubayo magaraasa kaalmada maraaxilkay marto iyo cashuuraha sida loo bixiyo iyo customisku intuu qaato iyo mid walba wayna fahamsiiyaa xaqiiqatan aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa waxaan doonayaa inaanu yar aan siyar dul taago waxyaalaha shacabka Berbera aada uga cabanayay korontada ka mid ahayd infact waddanka oo dhan waa laga wada cabanayaa laakiin Berbera waa magaalo xeebeed oo kulul weeye marka waxyaalaha aanu aad iyo aad u fahamnay maanta safarkaygii ama imaatigaygii halkan waxaa ka mid ahaa in wixii laga qaban karo korontada Berbera in aanu magaraansa miisaaniyadda aanu soo jeedino in lacagta customiska gelisa ee matala haamu soo saarayaan oo kale in wax loogu daro oo magaraansa ay looga soo jaro lacagta customiska wax looga jaro magaraansa korontada magaalada si ay una jabnaato dadkuna u heli karo waayo magaalo kulul intii yarada taagnayna waanu gubanaynaa anaga ku dhayoo dee Hargeysaanu ka dhigo marka waanu ku dadaalaynaa wixii mashaariic ee future-ka ama mustaqbalka insha allahu ay u baahan doonaan haamuhuna waanu ka wada hadalay wixii gudi dhaqaale ahaan anagu shaqadaydu anaga waxa weeye baarlamanka gudida dhaqaalaha nahay baarlamanku
حق حلي إنه ميزان ده وحنقلي وحنك صاره مركها وزارة ولبا إيه هيد ولبا هو سوق رتها ميزانية ده إذا سوق رتها ده توزير كأيوت بعد ده وزير كمالية ده سجل سوق برتما وحي لو سوى شيء أنا قال له كاره لكن وحي أنا أرجع له إلى يوم بحنتها إلا يرفع فريق ده ولا مقرن صار وانفيرنا هذه ده وهم هسنتي وأنا مركيور إذا قلها وكيل ده سومالي لان أي كهالان كورنتا دا بربرا او حد ايه چهر اي شعبكو آد وقع عودان قيمها لغو قادو عمل لغاقاي بيو محمد عبدالله صوفر استي سومالي چنل مغالا دا بربرا